ma helaan gargaar sharci iyo cadaalad dibanayaasha dhulka lagu haysto. Dadka dhulka lagu haysto ma helaan cadaalad iyo sharci sidaas u helaan, xaggeysa ka helaan? Laba layar ayaa ila fadhida oo barnaamijka alaabaa ila daadihisa oo garbaheyga fadhisa sulub iyo weliba kadiya. Sidoo kale daawadayaasha khadka telefoonka ayaan u furaynaa si ay mawduucan ula fuguraan oo nala falanqeeyaan. Waxay naga soo wici karaan telefoonka lambarkiisu uu yahay 0674644444 ayay dhegeystayaashu ay nagala soo hadli karaan. Barnaamijkan waa barnaamijka xuquuqda dhulka. Waxa ugu horeeya ayaanu siin doonaa kadiye iyo weliba sulub ayaanu soo dhoweyn doonaa min hal daqiiqo. Sulub soo dhowo. Aad aad u mahadsan tahay. Runtii toobiga maanta ama mawduuca maanta miiska noo saaran waa mawduuc aad muhiim u ah. Saan wada ogsoonnahayna dowlad walba maanta dunida ka jirto waxaabaha marka la rabo inay horumarto laga fiirinayo oo ma horumarkeeda ku xiran oo muhiimna u ah waa in cadaaladda laga shaqeeyo, bulshadana ay helaan yacni kaalmo wanaagsan oo kaalmo sharciyeeda. Marka insha allah arrimahaas iyo arrimo kaleoo la xiriiro ayaan insha allah daqiiqadahana soo aadan aan uga hadli doonaa. Waan dhowahay, aad aad u mahadsantahay. Sidoo kale aadan ugu dhowahay barnaamijka ay hay-adda iyo idaacadda iska qayb qaadanayaan, anagana aan qayb ka noqonayno. Barnaamijkan wuxuu muhiim u yahay masaakiinta, dadka aan taagta daran oo aan dacwo furan karin, iyo qaama sharciyeedka ayuu ku saabsan yahay oo sharciga dowladda iyo ay u ogolaatay xaqan uu siiyey shuruucda dalka. Qodobkaasi ayaa ah midka maanta aan ku falanqeyn doono. Si aan idin sheegnay, dhegeystayaashu iyo daawadayaashuba labaduba ay ka qayb geli karaan barnaamijkeena iyagoo soo wici doona. Telefoonka lambarkiisu uu yahay 0674644444. Soo dhawaada mar kale. Mar kale daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhawaada barnaamijkeena ayaan hore u gudagelinaa mawduuciisa maanta. Ma helaan gargaar sharci iyo cadaalad dhibanayaasha dhulkooda lagu haysto? Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo abukaate Kadiye si uu faahfaahin nooga bixiyo maanta mawduucina. Aad aad u mahadsan tahay mar labaad. Intaanan gudaha u gelin horta kaalmo sharciyeedka, in horta aan ogaano waxa loo yaqaano kaalmo sharciyeed, maxaa uu yaqaanaa sharciga, aan ku fasirin karnaa. Kaalmo sharciyeedka waa bixinta caawinaad dadka aan awoodin inay maraan nidaamka maxkamadaha si ay xaqooda u raadsadaan duruufo badan awgood. Kaalmo sharciyeedka ayaa loo arkaa inay udub dhexaad u tahay helitaanka cadaaladda, iyadoo la hubinayo dadkoo dhan in ay u siman yihiin sharciga hortiisa, haday noqoto xagga la talinta iyo haday noqoto xagga cadaaladda ay maxkamaddu raadsanayaan. Marka waxaana asal u ah markay noqoto kaalmo sharciyeed, saddexdan tiir ayaa asal u ah. Saddexdaas ayaa waxay ku saabsanaan doonaa qaabka barnaamijka aan uga doodi doono, oo ah in qof kasta xaqiisa ay tahay in uu ka helo maxkamad, maxkamaddaasna ay tahay cadaalad inay u sameyso qofkaas. Labo, in qof kasta oo xaq u leeyahay markii dacwad uu furanayo in aan la midabtakoorin oo midabtakoor aan lagu sameynin. Kan saddexaad oo isagana ah, in qof kasta markii dacwad uu maxkamad u yimaado in xaqiisa uu ka helo oo magdhow ah oo maxkamadda ay u raadiso, sharcina uu leeyahay in qareen loo qabto, qareenkaasna uu noqonayo qof haddii uu qofkaas lacag heli karin ay maxkamadda ama dowladda ama wasaaradda cadaaladda ay ka bixinayso. Marka kaalmo sharciyeed sidiisa waxaan dhahnay waa kaalmo loo fidinayo dadka masaakiinta ah oo xaq ay leeyihiin aan looga tegin in aysan lacag haysanin, aysan raasan karin. Marka qof kasta xaq ayuu u leeyahay maxkamad inuu tago, hadduusan heli karin lacag uu maxkamaddu ku tagana, dowladda ayaa waajib uu kaga dhigayaa sharciga iyo xeerarka caalamiga ahba. Marka sharciga iyo xeerarka caalamiga hadhow dambe gudaha u gali doonaa insha allah. Aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdikadiye. Waxaan rabaa inaan markaan u gudbo abukaate Sulub. Soo dhowo abukaate, adigoo sharciga nala falanqeyna intaan
ugudbin su'aalaha barnaamijka aad u mahadsan tahay runtii toobiga maanta ka hadlaya helidda ama dadka maanta dhulka uu ka maqan yahay ma helaan cadaalad markaan dhahno ama kaalmo sharciyeed hadda abukaata iga hore abukaata kebi hadda wuxuu kaa lacaga kaalmo sharciyeedka marka haddii aan wax qodobo yar aan ku daro hadda dhanka cadaaladda marka aan ka fiirino oo kale oo cadaalad ma la helaa marka la yiraahdo oo kale waa su-aal aada muhiim u ah iyadana runtii cadaaladdu waa shay ilaahay uuna amray maadaama aan nahay dal muslima oo weliba jaamacadda carabtana iyo ururada muslimiinta qeyb ka ah ma aragtay waxaa markaasi muhiima in yacni arrintaasi la xasuusto maanta qof walba muwaadin soomaaliyeeda oo mas-uula oo garsoorka maanta ku dhex jira ama garsooro ah ama title kale sita runtii shaqada uu hayo shaqo yar ma aha waa mas-uuliyad aada u weyn ayuu ma aragtay uu gacanta ku hayaa markaad fiiriso qur-aanka aada akhrisidna suuradda labaad waxaan ka hadlayaa suuradda ugu dheer waa suuratulbaqara suuradda kale oo ku xigto ayadana waa suuratunisaa xagga dhirarka marka laga hadlayo aayadaheeda inta badan waxay ka hadlayaan markaad akhriso yaa ayuha aladiina aamanuu aad ku arkaysaa yaa ayuha aladiina markuu qur-aanka lagu arkanana wax ayay ka hadlaan oo qeyb ka mida nolosha bulshada ayay nidaamiyaan ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa aayaddaas oo kale hadda waxay ka hadlaysaa waa in loo istaago cadaaladda garsoore hadduu yahay qofku cadaaladaa looga baahan yahay qofka markuu zawjadiisa bayna zawjeen oo kale cadaaladaa loo baahan yahay marka ummadaha maanta dhisa dowladaha maanta jira cadaaladda waa waxa ugu muhiimsan ay dowladdaas ay ku horumarayso cadaaladda marka waa arrinta keliya yacni lagu dhisi karo dowladaha maanta dunida ka jiro marka cadaalad la-aana yacni nolol yacni hagaagi mayso nolosheena hagaagi mayso nolosha waxay ku hagaagaysaa in cadaalad la helo runtii maamul wanaagga dhulka waa dareemaysaa waddankana in maanta ay ka jiraan yacni caqabada aada u waaweyn oo arrimaha dhulka la xiriira burburkii wax badan uu saameeyey oo yacni dadkii iska qabsigaa batay waxaaba badan awal hore u jiri jirnaa la arkay marka arrimahaasoo dhan marka waxay hoosta usoo galayaan garsoorkii dadka inay aadaan rabaan oo yacni cadaalad loo doonto haddii cadaalad meeshaas laga waayana dadkii kalsooni darraa ku dhacayso meesha laga yimid waa lada dareemayaa marka waxaan dhihi karnaa yacni cadaaladda waa arrimaha ugu muhiimsan ee maanta bulshada soomaaliyeed ay u baahan tahay in yacni ay hogaanka dalka ama hogaanka garsoorka in ay ka helaan ay u baahan yihiin marka aad umahadsan waayahay aad baad mahadsan tahay sulub waxaan rabaa inaan toos u gadogalo su-aasha barnaamijka toos u weydinaya kadiye ma helaan gargaar sharci ah cadaaladda dadka dhibanayaasha ay dhulka lagu haysto sharci ma helaan haddaan jawaabtaas u galo dadka saboolka ah way helaan markay noqoto kaalmo sharciyeed kaalmo sharciyeedka inay helaanna waxaa u fududeynaayo yacni maadaama anaga aan nahay dad islaam ah oo asalkeenana shuruucda asal islaam ay yihiin shuruucda dalkana sida hadday noqoto dastuurka hadday noqoto xeerka habka ciqaabta hadday noqoto xeerka habka madaniga hadday noqoto xeerka nidaamka garsoorka iyo hadday noqoto xeerarka caalamiga ahba waxaa waaye wax lagu dhaqmo oo haba yaraato in yacni si macnaha hadba si laisugu liido laakiin waa lagu dhaqmaa oo way helaan waxayna ku helaan tusaale markay noqoto qofka maskiinka ah inta badan horta markay noqoto dacwadaha madaniga waxaan kala saarana dacwada aan kala saarno midna waa madani midna waa ciqaab markay noqoto ciqaabta way helaan oo xeerka qofaa laga yaaba inuu hadda ku dhegeysanayo madani iyo ciqaab waxaa rabaa inaan u sharaxa dad aan aqoonin maasha allah madani waxaa waaye waxyaabaha quseeyo in laisku haysto hanti oo laba qof ay isku haystaan oo loo yaqaano daaci iyo mudacaleyhi oo macnaheedu yahay dacwoode iyo laga dacwoode englishkana ay dhahaan plaintiff iyo defendant marka hadday noqoto taas waxaa waaye ujeedkeeda in dacwadaas ay tahay hab madani ah qof uu qof ka raadinayo xaq uu ku leeyahay in uu maxkamadda ku dacweeyo tan ciqaabtana waxaa waaye macnaheeda qof dhib geystay ciqaabta waxaa waaye sideeda in xeer la jebiyo waaye xeerkaas la jebiyey ayaa waxaa ka dhalanayo ciqaab ciqaabtaas ayaa waxay noqonaysaa in qofka dhibka loo geystay ee loo yaqaano dhibane dhibanahaas marka waxaa
حقيس أوريجا يا دولدة دولدة أيضا مسؤول كأحد كأن أي حق هذا أسرة دعسة مركب النقاط ليك يدين نقاط توقف كي يبلوجستي مركب لبناها وحامتلو حفيز كحير لعلنتا عملوا يقانو بروسكيوتر أما دعو أوجي أو كسو أوجي دعو توقف كي يبلك جستي أو لو يقانو أيضا سنة مركب حق لنا يو أيضا سنة يدبنه تنا وحين قنيس محيط دعوود إلى دعوود مركز وكلا بحان مركب هذا كسو نقول موضوع عنا أو أه دت كمهلان كار مشرعيات مركب وحنا كل صار لنا لوضعس يعني يوم هاي تول أجيده أو أه هذا نقطة عقاب هذا نقطة مدني هذا نقطة عقاب وهلان أو حركة نظام كارسور كقلب كأفر يطبعن أي وحاء وفرايا هدي إن كيس أي دعوه إن قف كان لبك جيستي أما لبك معناها لبك جيستي ولبك أو جيستي عقابتي سأي كبدان تهاي لواتن سنة إن لوقب تقرين هدي او هد ان وقبصد قرين هدوسن قرين هلي كرين وان اي دولد اقبطا قرين كاس مركه وحا ساعدين ايو سدو كله دستوركا او فرايو قف كستو او ان هلي كرين قرين ان دولد اقبطا قرين قرين كاسنا يعني دول العك ان لو دينين اي دول العد كبخنيس مركه هدا وسن نكون ان عمدنغا انت بدن وحا كالميو او هدا سوماليا هي أداجرو سدى هدى هي أدنى عن جوغنو ADR أو ددك مساكين تا أو يعني أن هلي كدين لغاية بغف كان قول إنو ليه هاي لكن قابلو دعوود إميال لغا دعوودو إي هانتي أو كوبيحيو سببتو أم حكم دها مدنيغا إنت بادن وحان دهني قفكا وإن قل أفرتا قلكا أفرنا مركا وقرش قرش قلكا لأفرنا يو إيو قرينكا أدودا يو ويران لعاق أدكانتو أما لعاق لغوليشينا يو laga qaadanayo qofka daacuudaha ah ama qofka soo dacweeyay marka ayagana hay'adaha hadda wadankan joogo oo yaani qaab ahaan la shaqeeyo wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaan la yiraahdo rule of law ayaa ayagana ka caawiyo marka macnaheedu waxa waa way helaan oo xaq ciqaabta deen noqoto maxkamadaha ayaa u soo magacaawo qareenada anagana waan galnaa waxaana loo yaqaan sadaqada sharciiga waa sadaqada ka bixinaa sharciiga maadaama aqoonta aan soo barinay dadka masaakiinta ah waxa ku sadaqaysanaa waana ka difaacnaa oo way helaan waa walow aysan si buuxda dadka aysan u fahamsan sharciiga laakiin qof kasta xaq u leeyahay inuu helo qareen kaalmo sharciyeed lagu sameeyo maxkamadaha hordooda way aad baad maasan tahay kaliye branchkan waan ku soo laaban doonaa si ay farsamada su'aalo badan ayaa ino yaala oo dhigistaashan ay sidoo kale toos noo soo wadiin karaan waxa ay qabaan oo aragti ay ku aadan gargaarka sharciiga ah iyo sida dadka dhibanayaasha dhulkooda ay u raadsadaan iyo sida loo caawiyaba sulub iyo kaliye ayaa barnaamijka ay la joogaa waagaag isku soo noqod wanaagsan barnaamijkan ayaan toos si gudagelinay markaan waxa rabaa inaan weydiiyo sulub su'aasha ah maadaama burburkii dalka ka dhacay wax badan ay isbedeleen nidaam badan oo burburay cadaaladda ay ka mid tahay ma jiraan marka dad lagu soo dadaal lagu soo celinayo kalsoonida bulshada ee dhanka cadaaladda inay u raadsadaan runtii su'aashaasi waa su'aal muhiima aad la socoto
dhamaantiina wada ogsoonnahay 2013kii ilaa hadda xilligan hadda aan joogno waxaa jira dadaallo oo yani hoggaanka garsoorka ama madaxda garsoorka ay wadaan madaxda cadaaladda ama madaxda sharciga la wado. waxaan wada ogsoonahay dhamaantiin in yani dhowr mar shirar la qabtay, waxaa kaloo jira wacyigelin in la sameeyo. runtii dadaallo nooc ma waa ay jiraan aan dhihi karnaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta meesha la joogo iyo waxa maanta muuqdo iyo baxda sharciga markaan dhex galno aad garsoorka dhex tagto aad fiiriso yani hoggaanka yani garsoorka waxaa looga baahnaa in yani wax muuqda ay sameeyaan. macnaha shirar in la qabto wax macno soo kordhin maayaan ama magacaabid ama garsoore, mar walba waxaan aragnay garsooreyaal cusub la magacaabo waxyaaba badanaa soo baxayo maanta yani muuqda. marka isbeddel waa uu jiraa, garsoorayaal cusub waa la magacaabay, shirar waa la qabtay, dadkii inta badan kalsoonood in la soo celiyo ayaa mar walba la isku dayaa, inkastoo welina hadda aan sidii la rabo aysan ahayn oo dadkii ay weli kalsoonidii sidii la rabo aysan ahayn. marka waa in la soo celiyaa marka kalsoonidii bulshada, kalsoonida bulshadana waxaa lagu soo celin karaa yacni cadaalad in la helo. haddii cadaalad aysan jirin waxa waaye wax kalsooni la yidhaahdo horta meesha jiri mayso. acmaasha ama howlaha ugu muhiimsan ee dowlad walba u taalana waa yani howlaha garsoorka. marka waa in la helo marka garsoore awood leh, aaminna ah awood leh. markaan dhahayo macnaha waxaa loola jeedaa garsooraha shareecada islaamka waxyaaba qeyd shuruudo ay siinaysaa jiro oo looga baahan yahay qofka garsoorka noqonayo. ilaa maanta qofka dhul laga haysto ama wax xaqiisa uu ka maqan yahay meeshu uu xaqiisa u raadsan lahaa oo la rabay waa gabol baahda sharciga garsoorka inuu tagay noqonaysa alaamihii garsoorka. haddii marka garsoorihi uu tagi lahaa uu shuruudihii loogu baahnaa oo shareecada islaamka ku xusnaa aanan lagu soo aan laga fiirinin uusan ku imaan shuruudaha hadda hadda mid ka mid a haddaan kasoo qaato cadaaladda kamida ugu muhiimsan. sidoo kale waxaa ka mid a hadda inuu yahay garsooraha mid nin mujtahida inuu yahay oo maanta qadiyada hortaalla uu kasoo istinbaadi karo sharaa aayaadkii qur-aanka iyo axaadiista nebiga uu kasoo dhex saaran karo qadiyada hortaalla ama muranka maaragtay waxa laisku haysta shayga laisku haystay. marka maanta ma jirtaa arrimahaas, ma la sameeyaa mise lama sameeyo garsoorka qaar maasha alla dad maanta ahlulcilmiya oo diinta yacni itijaah diini leh waa ay jiraan weliba dhalinyaro ah ilaahay anti maskax siiyey cilmi siiyey waan dhihi karnaa. halka la dhihi karo dadka qaarna yacni fiqhiyari laga dareemayo oo qofka mar walba kulamaa uu fiqiga xaggiisa uu ku liito waa dareemaysaa go-aanka uu gaarayo iyo hadba qaabka uu noqonayo. dastuurkana waad la socotaa qodobadiisa. qof walba muwaadin soomaaliyeed inuu qodobka 33aad iyo han jeclahay xaq wuxuu u leeyahay in yacni go-aan cadaalad ku dhisan inuu helo taasna waa arrinta qodob dastuuriya. marka waxaa loo baahan yahay in yacni burburkii wax badan iyadoo weliba hadda dalka ay ka talinayeen garsoorayaalna ay ahaayeen dad aanay islaam ahayn laga yaabo hadana waddan garsooruhu kasoo noqday haddana dadka noocuma cadaalad ay jirtay. hadda maanta markaad bulshada dhex gashana waxaa waaye wax badanaad arkaysaa guuxa bulshada wax ka dhex yeeraa bulshada markaad fiiriso waxaad isleedahay saaca culayska jira maanta maarata wax laga hadli kara ma aha. marka dadaallo waa ay jiraan dowladda hadda kulley madaxda qaranka ama hoggaanka sare ee garsoorka dadaallo way ay sameeyaan oo wacyigelinaha mar walba la sameeyaa. marka arrimahaasoo dhanna waxaa looga baahan yahay in yacni shirarkaasi iyo wacyigelinadaasi inta la yareeyo oo waxqabad muuqda bulshada loo sameeyo oo yacni sida hadda yacni in cadaaladda laga shaqeeyo garsooraha marka la magacaabayo oo kale in lagu magacaabo shuruudihii looga baahnaa laga raadiyo qof yacni fiqiyra hayso oo kale ama fiqiga shareecada islaamka aanan fahansanayn yani fiqiga qaanuunka keliya aanan lagu soo xulanin. qofka maanta garsooro naqan waa inuu labada dhinacba uu yani itijaah diini uu leeyahay la rabaa maanta ku kala xaqliyo dadka si uusan u kala xaqlinin oo go-aan cadaalada uu soo saaro. marka dadaalo waa ay jiraan aan dhihi karnaa. kalsooni daradii oo shacabka sida la soo celin karaa hadda oo dhanka cadaalada maadaama dadka ay ka cadaalad baxeen maxkamada? wallaahi runtii kalsooni darada maanta bulshada ama ku dhacday waxa lagu soo celin karo ugu hore horta waa cadaalada in la helo. maxaa sababa markaan dhahno kalsooni darada bulshada inay ku dhacdana maxaa sababa markaan dhahno qodobka daan ka dhawaajinaya qaalin ka qaadan kara oo ah aqoonyari inay jirto garsoora hadduu yahay qof yani fiqiga xaggiisa ama fiqiyra hayso oo fiqiga uu ku liito uu yani wax uusan istinbaadi karin keliya uu qodobadii meesha ku qornaa oo xeerka keli uu ku dhegan yahay
دعوة المدينة أو معاملات إن لا إن لا إن لا هركنا على غيابكم وقرصورة وإنه يهيم قوية أمين نعم وما أنت قل كيس قرصورة قل كيس كجرة مرك يقفوا إماده مسؤول ها هذا ولا الكيس ها هذا ويد ها هذا مهما كان هذا الشخص وحرباء هذا وإن يعني عدالة ومر بكشقية وقوان كيس أسيقوا مدح بناية هاي قف مسؤولة أوسن كبقين قوان أسيقا كيمد أو كل اجتهادي asiga marka shuruudaha mujtahid kana looga baahan yahay qof qasa qof walba iska ma ijtihaadi karo koow marka waxaan dhigi karnaa aqoonyarida dadka qaar garsoorka qaar oo dadka garsoorayaasha qaar ayaa waxay sababi kartaa hadii uu qofka garsooraha ah aqoonyari xaqiis ay jirto arintaas waxay keenin kartaa kalsooni darro inay imaato oo go'aan qaldan usas uu ku qaato waxa kale oo kalsoonidaas meeshaas kalsooni darro keenin kartaa dhigi karnaa musuq inuu jiro kale musuq maasuq maanta laba qof laga baa inay wax isku haystaan dhul isku haystaan hadii maashaas musuq u yimaado ninka dhulkiisa asigu u lahaa laga xukumo intaas oo dhowr racfaan uu qaato iska daba wareeg oo waxa laga wadaa dhul qof maanta Soomaali maanta inuu dhowr sano maxkamaddu subax uu ku soo kalahay oo maashaasina waa dareemaysa qofka taas ku dhacday dhulkiisa ka sabray waa safiir waa bulshada markuu dhex galo war fiican gudbi maayo wuxuu lagu sameeyo bulshada la wadaagaya marka qof walba maxkamadda cadaalad u doonta waa inuu helaa cadaaladii uu u raadsaday oo dhulkiisana loo xaqiijiyo oo ma aragta ana loo qof kale yaani si sharci darro loogu xukumin haduu wax kale markaas oo xuquuq kale ku dooday ma aragtay si sharciga waafaqsan loogu garnaqo marka arrimahaas aan ma aragta saameyn ku yeelan kara dhigi karna in kalsoonida shacabka ama bulshada meesha ay ka baxaan maasanid maxamed abdulkadiir waxa rabaa inaan ku weydiiyo soomaaliya ma leedahay xeer ka hadlayo kaalmeynta sharciga وسؤال أدو في عن أنت أنا نتاس وقلين هرتكو هذا الكي أها قرصور كسوماليا أصل أهان أنا جو حان ديلها سوماليا قرصور كلام الأليل كرو وحان قول الأليل كرين وحان جرين قل أدي قرصور ولا أدي قرصور مركلة دست كذب أيه وحالة جاية با إن وح إسبدن إسبدلان بيكوس أفرت الشيء أفرت تير وقومهم سن إن قرصور لجاي هلو أيه وحيته هاي قرصور كإنه هلا هرتكو dhaqaalo ku filan labo inuu helaa amni ku filan saddex inuu helaa madax banaani xagga maamulka ah iyo gole adeeg garsoor oo marjac u ah marka intaasba garsoorka Soomaaliya ma haysto waxay ku shaqeeyaan duruufo badan taas marka waxay keenay dadka inay cadaalad la'aanta dadka ay aad ula yaani aad ula dhibaatoodan marka su'aasha ah in xeerar ma leeyihiin oo kalmo sharciyeedka Soomaaliya قال مشروعيات الصومالية حير وليهن وحين وافقين حيرر كعالمية أنت أنا أقول لهم هرتكو حيرر كجودها قال مشروعيات الصومالية كهلايو لا بحير أو عالمية أو شتينايو إن يعني أي وافقين عما قال مشروعيات كأيهن وح عالمية وعكم إذا حير كان هرام أصوص شكنا موضوع هرام شكنا اللي يقال ICCPR كن سقال بقول سقاشني له ICCPR وحلا جسوا جابي هشيز كعالمية معنا حقوق السياسة دي أرمها بلشدة ee qodobka 14aad ayaa waxa uu ka hadlayaa uu leeyahay dawladaha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay bixiyaan kaalmo sharciyeed oo bilaash ah kiisaska shakhsiyaadka aan iska bixin karin khidmadda qareenka macnaheedu waa caawinta si loo daweeyo qalbiga qofkaas miskeenka ah dadkana ay macnaha aysan u dareemin in qofka lacagta haysto kaliya oo dacwad tagi karo oo asaga dacwad tagi karin in la dareensiiyo heer kale asagana jiro caalami ah ee loo yaqaan CESCR qodobka 18aad CSCR macnaheedu hadii aan ku sheego Soomaali waxa waa baaqa ama heshiiska caalamiga ah ee dhaqanka caalamka dadka aan caalamka joogo xeer loo sameeyo xeer dhaqanka loo yaqaan asna qodobka 18aad wuxuu sheegayaa dadka laga saaro guryahooda si qasab ah waa in la siiyo kaalmo sharciyeed si ay u dacwoodaan marka hadan u soo noqono gudaha xeerarkeena waxaan sheegnay qodobka 14 barqada labaad ee xeerka nidaamka garsoorka waxa kale oo jiro asagana xeerkan loo yaqaano hindis sharciyeed Soomaaliya waxay leedahay horta hindis sharciyeed oo loo yaqaano kaalmeynta sharciga oo wali aan yaani baarlamaanka hor yaalo oo la soo bandhigay laakiin aanan la hirgelinin haduu hirgelana ay noqon doonto in dalka oo dhan lagu baahiyo qodobkiisa 28 ayaa waxa uu sheegayaa in la abuuro qaab hawleed qaran ee yaani macnaheedu uu yahay in dalka oo dhan laga hirgeliyo hay'ado kaalmo sharciyeed sameeya kaalmo sharciyeedka hay'ada sameeynaayana waxay hoostageysaa wasaaradda cadaaladda heshiiskan inta sharciyeedkan waxaa sameystay wasaaradda cadaaladda sameystay oo ujeedkoodu u yahay in dalka oo lagu baahiyo kaas wasna waa xeer waxaa kale oo jira asagana xeerka qareenada Soomaaliyeed asagana hindis sharciyeed ah oo hadda dalka hor baarlamaanka hor yaalo
وأسجنا سينايو إن قرينا ندا معناها أورك قرينا ندا أو هدي أي هرج شواي أو أورك قرينا ندا شرع هذا هدي برمان كوري يالو أن لا أنسحين سبت العلماء أنسحين لكن قارا أنسحيه برمان كمدا أنسحيه متكلت المؤسن أنسحين ملحوينا هنا وهري الله سدوك له وحوك الله أسجنا أورك قرينا ندا إني بحيان كرم شرعيات سدوك له الدستور كأن هيسن هدا أثناء حولية هاي محكمة ذها ذتك هر إيمان عيو وإن هدي أي أركان إن وسن قرين هلي كرين كيس كيسنا ويا هاي كيس آت وأدق إن لسيو قرين دفاع كدفاع وحلو هستو هدي مركا أي كبدن تهاي كيس كا ودعود له هستو ولواتن سنة كبدن يهوا حنك هذا العقاب واي وقصب إن قرين لو قبته سدوا كلا شرعي وحفرة يا هدي محكمة سر لجوجو قرين الآن دعود لما بقلي كربا مركا قرين كاس وحالو قبان كرا قاب كالمو شرعيات مركا دمان وي أقنسيهن حرارك عالميقا أي حرارك دلك قاب كالو بحينا كالمو شرعيات ولو يعني هدا ولي أيسن قرين نظا بحي كالمو شرعيات أيسن حقو ذكيهلين ذاتكينا أيسن فهم سنين وجد كنا أنغا وين يهيك قرين أهان إن آن صدقذي واجبات كنا لكلها أن أقود بنو ذاتكنا أنكا عاونا فهم كينا حق شرعيقا هدير وهستو لباتو وأيجا لحظة ضاع. وما سنت هاي إن دواياش وحنا قصوا يكلم تلفون كنبر كيسو يه هاي إبر الحال تطبوا لحدني أفر زدتني أفر أفرتني أفر دواياش بيجستيرش ونقصوا يكران سي قطب كان نلف لان قيان وأنا إن سدا إن شرع مجرى شرعي إن دتكو أقولان يا دتكريت كو أقولان يا إن كان مشرعيد أي هلان مركي لكو ده أي أدو ضيان حقوق ديسة أنا وحرب أصلب إنه وديو إن كان مشروعياتك يحرك عالميك مسوافق سين السؤال مهمة كان مشروعياتك سيدة هدى بقاتي كريات وكد واجهي وحرك أما شروع ذلك وحاوه انت بغن ما يلاها أرمها كان مشروعياتك ويكودح ويكودح ويعصيهين ومعنى قضب بغن وحاجر كهد لي كان مشروعيات إنه قفك مواضيك وهلي كرا ودوغ مثلا قفك وقف صبول بويها أوكالي سيدة صوكالة مركة وحاوا صح واي وافقسن ووافقسيهن وديه كرنا أو صوبته معناها طمان حيرك تلك وحي وافقسيهن حيرك عالمك قار كمذا ما لا حد أنت بدن يعني مرك اللي يراهدو مواديك الصومالية متو حجير كلا إل يعني مركو لب هيستو أما مر مو هيستو كلا أما لبقى فوح هيسكو هيستان أو كلا وحلا غيا باين يعني حشمتي قرينك أما وحابي لو جبهنا arashad ki sharciga uu dul saaray uu san bixin kale marka qofkaas oo kale wadamada shishada caalamka waxay leeyihiin yani wala dawladda ka bixinaysa oo miisaaniyada dawladda ayaa laga siinay xushmadii yani qarashadka looga baahnaa qofka difaacay oo maxkamada ku hormatay oo wakiilka yani uu ka nabday xushmadiisi waxa looga qaadaya yani miisaaniyada dawladda laga bixiyaa sida tan laga xeerar keenana saas ay sheegayaan لكن waxaan nasiib darra hadda qareenada inta badan meeshaas waa ugu duwan anaga hadda xeerka waa u xusaya in yani xushmadii la siiyo laakiin qareenada inta badan lama basiyo ma helaan waxa laga yaabaa muwaadinka Soomaaliyeed maanta marka uu kaalmo sharci u baahdo garsoorka hortiisa qareenka uu u baahdo oo markaas uu isdhihi karo alla ilaahay ninkaana ku difaaci karo kiiskaaga ku guuleysan karo oo ama natiijo fiican ku soo keeni kara qarashkii u baahnaa inuu san bixin karin markaasi ay macaragtii loo qabto loo magacaabo qareen loo magacaabo laga yaab inuu san ku kalsooneen marka hadii yani qafkaasi muwaadinka Soomaaliyeed qafkaasi difaacay oo san xushmadii u baahna oo san ka helin meeshaas waxa dareemaysaa in yani culays waydana meeshaas ka jirtaa aan ugu duwanahay xeerarka caalamka marka laga culays badan aad ka jiro xagga dhaqaalaha waxaaba soo dhan waxaaba qareenka waa wax ka maqan marka way waafaqsiina dhigi karnaa halka qaar oo meelaha aan qaran aan ugu duwanahay way hayeetahay inay bixiyaan kalma shaciyeedka yaasa ka faa'iideysan kara kadiin waxay tahay inay bixiyaan horta dawladda inay bixiso tahay waajib ku tahay guud ahaan marka dawladda waxaa ku ka ah wasaaradda cadaaladda ayaa mas'uul ka ah in ay kalma shaciyeedkaas bixiso sababtoo ah ayada cadaaladdu u qaabilsan dadweynaha marka ta marka inta badan waxay u wakiilataa hay'adaha qoseeyo maxay ay tole qareenada tusaale ka soo qaad ururka qareenada oo kale ayaa waxaa loo sameeyaa tusaale haddii aan ka soo qaadno waddankan hadda aan dariskeena ah ee Kenya sidoo kale Uganda
سنه هذا غديسا وحملنا صدح بلد كهر مس ابلود كهر واي waxay leeyihiin urur qareeno ama legal society leeyihiin oo u diwaan gashan dawladda waxay sameeyeen baarlamaanka la horgeeyay xeerkaas oo ujeedkiisu u ahaa in sanadkiiba yaani ay qabtaan kiisaska yaani dadka saboolka ah loo qabto qareeno qareenadana loo qabto qaab lacag ahaan loo qabto oo waxaan maleynayaa in ay ahayd $300 ilaa $400 inay u qabtaan kiiska ay difaacayaanba taaso kabeeso cadaalada mar hadii maskiinkii dadka lala simay oo xaqii u lahaa dadkaas lacagta heesto oo la sinnaado macnaheedu waxay noqonaysaa dadka xataa inay jeclaadaan cadaaladii ee garsoorkii marka wadankeena waxa ay tahay in ay bixiyaan kaalmo sharciyeedka wasaaradda cadaalada laakiin hadda la taagan yahay kaalmo sharciyeedka waxaa bixiyo hay'ado oo gaar ahaan wadanka wasaaradda cadaalada ay siisay leesin ICC oo ah u shaqeynayo sida hay'adaan hadda UN ku weyn ay dhahayaan rule of law alemaha rule of law ka shaqeeyo sida hay'adaan oo pact hay'adaan loo yaqaan EAJ ama access to justice ka oo UN ka iyo USAID ka oo ayagoo soo marsiinayo wasaaradda cadaalada qaabka kalmo sharciyeedka loo siinayo sidoo kale waxaa bixiso maxkamadaha markay noqoto ciqaab haday noqoto ayagana marka u arkaan ninkan maskiin inuu yahay oo san istifaaci karin inay u qabtaan qareeno aniga xafiiskeena kala waa bixiya oo aan loo imaada waan lug soo magacaaba kiisaska qareenada oo dhan qof kasto ay u arkaan inuu difaaci karo oo leesina heestana uu bixiya sidoo kale waxaa bixiyo urur qareeno hadii Soomaaliya urur qareenada hadda ay jiro kasoo qaad soo laahan waa lagu soo qoraa ayagana aan qayb ka nahay marka dhamaan waxaan dhahnay waxaa bixinaayo hay'adaha saabixiyo laakiin waxay ahayd inay hoos tagto wasaaradda cadaalada laakiin wasaaradda cadaalada hadda booskeeda waxaa buuxiyay inta badan hay'ado iyo maxkamaddu iyo aydana u soo magacaawdo haddii noqoto marka dhinac madaniga hadda aan ka hadlaynay madaniga inta badan hay'adahaas ayaa loo hoos geeyaa oo hadii qof dhul laga heesto kale hay'adahaas ayaa ka fangareeyo haddii noqoto ciqaabtiina waxaa maxay ay tahay ka fargareeyso ama daboosho maxkamadaha ayagoo soo magacaabayo qareenno oo madax banaan oo na laysinka sharciiga heesto inay ku shaqeeystaan qareennimadaas waa yahay sulb harbana ku diyo xilligi dawladdi burburtay iyo xilligan maanta dawladda had imika jirtaa maxaa farqiga u dhexeeya dhanka kaalmo sharciyeed bixinta runtii waa su'aal muhiim ah dawladdi ma aragtay laga burburtay wax badanaa noo hagaagsanaa oo yacni xagga kaalmo sharciyeedka ku aadan macnaha garsoor aan lahayn garsoorkana wuxuu ahaa garsoor dhammaystiran oo waxaabaha hay-adaha yacni muhiimka u ah ama guddiyada muhiimka u ahna way dhisnaayeen marka sida hadda golaha adeega garsoorka oo kale waan lahayn marka waxaabahaas oo dhan ma aragta waxay qeyb ka qaadanayeen yacni in yacni bulshada soo yacni in ay helaan kaalmo sharciyeed dhammaystiran xataa qareenada difaaca waxa waaye xaqooda way heli jireen wax walba ma aragta ku saabsan arrimaha yacni dulalka oo kale ha ahaadaan macnaa kiis walba oo maxkamadda loo horkeeno wuxuu ahaa yacni mid yacni lagu guur ma aragta ah yacni midka maanta hadda kiisaska maxkamadda maanta loo horkeeno iyo kiisaskaas oo kale waxaaba badanaa maanta waxaa jiro yacni oo kala duwanaansho ah marka dawladaa dhisneed nidaamaa jiray maanta waxaa isbeddelkan hadda maanta muuqda iyo xilligaasi waa la dareemaya in culays waxaaba badan ay jiraan hadda nidaam waxaa jira dhulka loo bixiyo xataa oo muranada xagga waa ay yaraayeen muranada ma jirin dhulka diiwaan qaab loo diiwaangeliyaa jiray kaalmo sharciyeed qofka inuu u baahdo maanta sida aadka loogu baahan yahay iyo sida xilliga hore qaabkay ahayd kala duwanaansha macnaha jirto awal macnaha caqabadaha qofka muwaadinka soo wajaha oo ku dhaca iyo maanta qofka jooga caqabadaha ka hor imaana isku mid maaha duruufaha xilligaas iyo duruufaha maanta xilligaa isku mid maaha marka isbeddel badanaa jiro dawladdii ilaa hadda weli ma aragtay waa waxay ku jirtaa yacni hadda weli sidii la rabo ma ahan oo wax isbeddel badana hadda weli ma aragtay aan wax badana hadda dhiman oo yacni xagga yacni isbeddelka xaggiisa ah marka sulub malaga yaabaa dad badan oo cadaaladda raadinaya oo maxkamadaha u raadinaya inay caqabado badan ay kala kulmaan qaababkay u raadinayaan oo ay ka mid tahay noloshooda inay waayaan guryahooda inay waayaan noocyadaas kuna dhici karaan way dhacda waa laga yaabaa inay dhacdo oo inkastoo hadda garsoorka hadda sidaan waayahan dambe rag badanoo dhulkooda laga dulmiyo xoog looga haysto uu usoo celishay sida hadda aan aragno warbaahintan ka aragnay
لكن حدنا مر ولا حاجة أقولك مركي حكم أو بح أو حكم لصوص عارو مشار كل صوص مشار أو صوص عارو فلنتي سمر كل جارو أو كله ولا يسب بدنا شعب كأي شيء كان أقولك يوقف كان لقي يابا إني يعني أسيق الله حكمي وقان كحكي يعني وصام مري لقي يابا إني أقولك يوقف كل حب يسوي حسين يدعي كرتو وسيد ورباه تان كار إنه وياه ندم مركا ولا لقي يابا مركا إن مواطنين تصوماليات عقبضة إيه لك كل مان إن كستوا الدول وياها عندما سيدوا رئيسنا هاي. إن كذي هاي محقود رسا. وحنقدر لها أرتا فهم كدتك عاد وير أو مركي النقطة حق الشروع ده دتك وحي كده من مال كستوا وحق فهم كا وحق شرعي أرتا هذه واللي تان فهم كده مركي قاركود واحد أركيسا قف أت كلمة شرعية كلمة شرعيات أت أفيدنا سو اللي جوجو سو مجا عابي وأت عاوينا سو oo ku dhahaayo yaacni niyo maxad ii caawineysa oo maxad ii garabtaa madanad iga leedahay marka waxaan dhigi lahaa horta intaan kaalmo sharciyadkan yaacni dadka aan maxay ay toola sida hadda barnaamijkan aan wadno kale dadka waa in aan u sheegna aan ku baraarujina in horta xaq ay u leeyihiin in ay kaalmo sharciyad leeyihiin hadeen qoto madani hay'ada loo aaday leeyihiin kasoo qaad hadii hay'adan ADR oo kale hadii u soo aadaan ay kasoo raasadaan degmooyinka ay qoseyso waa loo siinayaa hadeen noqoto ciqaabta oo ay noqoto in kaalmo sharciyad ahaan qofkan lagu caawinayo in loo qabto qareen lacag la'aan ah in uu asagana wixii warbixin ah qofkaas la soo eedeeyey because qof kastoo eedeysana ah xaq wuxuu leeyahay inuu helo qareen difaaco lagana difaaco wax lagu eedeenayo xataa hadduu yahay yacni dhac hadduu yahay kubsi sababta waxaa dhici karto in wixii loo haystay aysan ahayn wixii qofkii oo galay inuusan ahayn oo dhici karto waxaa dhici karta inuu qofkaas waalan yahay waxaa dhici karta qofkaas in asagoo cariisan uu waxaas geystay dhammaan waxaas waxaa waaye wuxuu u leeyahay difaac marka qareenka difaacayo hadday noqoto madani hadday noqoto ciqaab markastaba qofkaas xaq wuxuu leeyahay inuu helo qareen qareenkiisana uu warbixinta si dhammaystiran uu siiyo uusan ka shakinin sababta ah wuu caawinayaa dadka marka fahamkaasna waa ka maqan yahay marka waxaan ugu faa'iidaysan lahaa in la gaarsiiyo fahamkaas in dadka ay ogaadaan in sharciga uu yahay kan ayaga ka sarreeyo sharciga meel ka sarreysana uusan jirin aan ilaahay ahayn because sharciga sidiisa wuxuu hoostagaa mabaadida shareecada islaamka hadduu ka hor imaanayo horaan u sheegnay in sharcigaas uu yahay baaba marka muhiim waxaan dhihi karnaa dadka inay fahmaan in kaalmo sharciyeedka ay xaqa u leeyihiin ay raasan karaan ayna ka raasan karaan goobaha loogu talagalay ee dadka loogu sheego wayahay gabagabada barnaamijka aan isa soo gaarnay markaan waxaan rabaa inaan siiyo dhegeystayaasha hadday qad ku jiraan mid iyo laba dhegeysta daawada soo dhowow haddaad qad ku jirto halo halo waa hagaag waa kasii soconaynaa dhegeystayaasheennu waxaa rajeynaynaa inay qad kasoo geli doonaan oo qodobka inala falanqayn doonaan qodobka inala falanqayn doonaan daawadayaashinu haddii aanu dulmaro waxay noqonayaa ma helaan gargaar sharci iyo cadaalad dhabanayaasha dhulkooda lagu haysto dadka dhulka lagu haysto markii maxkamaduhu ay tagaan oo ay doontaan xuquuq iyo cadaalad markii dhulka lagu qabsado ma helaan ama laamaha dowladda ma ka helaan cadaalad sidaas u helaan marka waxaan rabaa sulub inaan weydiiyo dadku siday hartu cadaalad markay raadiyaan ay maxkamada markay tagaan oo dhulkooda ay u doodaan wax loo qaban waayo kadib maxay sameeyaan cadaalada saxagay u raadsadaan markaas wixii ka dambeeya runtii waa su-aal muhiima runtii waxaan dhihi karnaa qofka markuu dareemo mid yacni wixii uu raadinayo ama xaqii uu raadinayo inuu waayey dhegeysta ayaa khad ku jira markan ha halo dhegeysta daawada soo dhowow waan ku dhowahay su-aasha jawaabteeda waxa waaye ma helaan yacni haddii ay yacni maxkamad xukuntana yacni sidii dadka oo dhulkooda ku haysta looga kicin lahaa baa adag yacni sidaas baan ugu jawaaba yani ma garib su-aasha ma su-aal miyaa qabtay mise fikra qabtay marka hore maya wax su-aal ma qabin su-aashiyaan ka jawaabay okay waad maadsanta saaxiib waan kaaga mahadcelinayna sida nala soo xiriirtay saas si lamid a dhegeysa daawada nala soo xiriir adigoo soo wacay telefoonka nambarkiisa uu yahay 0-7-6-4-8-4-4 ayaad naga soo wacisa hay sulo horowa marka qofka hadduu dareemo in yacni wixii uu raadinaya ma cadaalad darro uu dareemo kulley dadka isku mid ma aha dadka qaaraa laga yaabaa in ay
meelo kale ama waxaaba kale meelo kale wixii ka raadsanaa dhici karto oo cadaaladdu ka heli karaa isaga markaas uu isleeyahay oo markaas cadaaladdu u doonto dhici kartaa qaarkoodna waxa uu iska quustaan aniga rag hadda waxaan garanayaa inta saasoo kale ku dhacday oo dhulkoodii saasa iskaga sabreen idhahay maanta markii ay isbeddel ugu yimaado ama xaalad kale ay timaado ama dowlad kaleoo yacni cadaaladda ku shaqaysa ay yimaado axaqiga rasanaya kuleeyihi waagag waan kusoo noqonaynaa qadka qofka ku jira ayaan siinana halow dhegeystan daawade waan ka xunaa uu ka baxay qofkaasi waxaan rajeynaya inuu dib ugu soo laaban doono dhegeystayaashana sidaas si lamid ay nala soo hadli doonaan inkastoo gabagabo barnaamijkan uu yahay uu ka harsan yahay 2 daqiiqo oo qura marka waxaan rabaa inaan keliya siiyo 1 daqiiqo suluubna 1 daqiiqo aan siiyo okay su-aashii ahayd haye daawada soo dhawow halo haye uu ka baxa malaha su-aashii ahayd walaalkeen soo galay qadka uu dhahay ma helaan horta qofka markuu wax raasado ayuu ogaan karaa inuu wax helay in kale laakiin in ay helayaan waxay ku xiran tahay qofka markuu wax raasanayo in uu haysto cadeemo iyo dokumenti sax ah marka waa helayaa haddii ay noqoto in uu raasado marka qofka ku jira ana qadka qof ayaa qadka ku jira soo dhow walaal magacaaga meeshaan joogto waa dhan waay muqdishoan joogaa madiinan joogaa hadaad la socoto barnaamijka hore u gal halo halo dhegeyste su-aashaada hoos toos u weydiiyey sulub iyo kadiye halo daawada dhegeyste halo halo daawade marka xunaa dhegeystahaasi waan maqla waayey ee waan ku soconaynaa markaan qiimihi farsamada ayaan u baaqayaa waa dhegeystayaal waxaan kala galinaynaa cilada yartaas ku timid microfoneka inta hawada ku kala maqnayn dhegeystaha qad ku jira ayaan rabnaa inaan siino gabagabada ayaana soo gaarnay dhegeysta daawada soo dhawow waa ku maqlaa halow waa ku maqlaa walaal soo dhawow magacaaga meeshaad joogto magacayga madiina wadajir madiina joogaa xaliima la yidhaahaa magacayga hooyo xaliima soo dhawow haddaad barnaamijka la socoto hor uyahay cadaalad ma jirto wax cadaalad la yidhaahda ma jirto codkeennana ciiduu ka hooseeya wax kor u qaadaaya malahan waa lay haystaa haa gurigayga waa la haystaa xataa haddaan cadaalad hortago oo la ii xukumo xataa waxaan ka baqaa dil riski aan ka baqaa weliba xitaa riski hanjabaada xitaa jirta cadaalad ma helno waxaan ka sugaynaa waddanka soomaalina cadaalad dhuleed kama jirto ma kama jirto cidda sheegaysa cadaaladna ayadaa taqaana meeshay ku hayso annaga waa cadaalad la'nahay habeen iyo maalin darbiyaashan ku oynaa waddanka soomaaliya cadaalad kama jirto waayahay xaliima aad baad umahadsan tahay waxaan rabaa sulub inaan siiyo qofka sano kale u cabaadaya oo dhulkiisa la haysto maxaa u qaban kartiin runtii waa wax aada looga naxo waddanka maanta dowladda hadda kulley jirto xaaladda rata haba ku sugnaatee marka ayagaa laga rabaa dowladdaa looga fadhiyaa in bulshada kalsoonidii bulshada inay soo celiyaan oo hay si wada qadka la siinaynaa kalsoonida yacni bulshada maanta soomaaliyeed intooda badan waxa waay yani kuma kalsoona garsoorka soomaaliya maanta yacni madaxda qarankana waxay mar walba isku dayaan inay kalsoonida ay soo celiyaan oo dib sidii garsoorku ahaan jiray ay xaalad ay kusoo noqoto ilaa haddana yacni sidii la rabay ma lama gaarin marka maamulka ama madaxda qaranka looga fadhiyaa in maamadaas oo kale iyo dadka lamidka ah
oo dhulkooda xoog looga haysto sida hadda ay sheegtay, haddiiba ay jiraan in yacni cadaalad ay hesho. Maantana ilaah subxana wataala haddii hortiisa la tago, mas-uulka maanta garsoorka fadhiyo ama garsooraha ama ha ahaado madaxda ugu sarreysa dalka, waxaabaasoo dhan ayagaa maanta maaragtay la weydiinaya, xilna ay ka saaran tahay. Marka cadaaladda qaybaheeda kala duwan oo dhan mas-uuliyadaa ka saaran, hadday ahaan lahayd yacni cadaaladda u sinaanta xuquuqda, hadday ahaan lahayd cadaaladda bulshada dhexdeeda, waxaabahaasoo dhan waa muhiim in maaragtay ay madaxda qaranka siday kusoo celin lahayn ayagaa looga fadhiyaa. Haddii aysan awoodi karin ay maanta ay shaqadaas aysan kasoo bixi karinna, waa inay qofkii markaas awoodo ama jihada kaloo markaas dadka cadaalad u keeni karto loo baneeyo. Maaha marka in yacni meesha la iska fadhiyo oo ummad saan iskaga baahan tahayo. Maanta qof walba Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay mahoy uu meeluu seexdo iyo meeluu ku hoydo. Sharciga keliya maanta dadka lagu kala garnaqana waa sharci lambarteen oo 8,180 soo baxay. Markaad fiirisid sharcigaas qodobada ku qoran iyo maanta xaaladda markaad isku fiirisid runta waad yaabaysaa. Khaasatan hadda sharcigaas hadda aan ka dhawaajin qodobka 8-aad wuxuu ka hadlayaa habka qaybinta dhulalka, qaabka loo qaybin lahaa, iyo qof walba muwaadin Soomaaliyeed xaq inuu u leeyahay dhul iyo meel uu ku hoydo in uu helo. Iska badaa qofka in maanta dhul la siiyee kii uu lahaayaa lagu haystaa, oo weliba uusan laga yaabin inuusan cadaalad maanta uusan ku heli karin. Marka waxyaabahaasoo dhan waa wax aad looga naxay runtii. Waxaan dhihi karnaa maamadaasi waa dhowahay macnaha aniga waxaan ogahay macnaha wiil walaalkeeya oo macnaha wax caruur aan dhalin 23 sano muddo laga joogo wuxuu galay 8 boosuu galay 8 boos markuu galay mid wuxuu siiyey aabihiis midna wuxuu siiyey hooyadiis boos iyo barna wuu waqfay macnaha masjid iyo dugsi u waqfay boosna wuxuu yiri waqtigii macnaha isaga mar adigaa laga joogo hadda 12 sano camal oo nin saaxiibkiisa darawal uu ahaay wuxuu dhaha isaga meel gaar kuwii kalena wa dhisaba u kareey waxau sameeyey marka booskii macnaha uu siiyey oo ninka isaga sii meel gaar uu yiri intii macnaha aad ka helaysa dhul lacagaad ku gadato isaga sii meel gaar wuxuu sameeyey ninka saaxiibay ahaayeen naqshadiisii intuu raadiyey oo macnaha booskii wuxuu sameeyey naqshadiisii u sameeyey wiilkii waa u dhintay allah unaxariisto walaalkay ahaay ninkii markii maxay aad aw dhinto adiga 1 sano camal uu mooto yahay oo wuxuu la soo baxay naqshadii isaga dhuuta uu ku gurtay ama naqshad aa la soo baxay wuxuu dhahay anaaba iskala hooyo waxa dhan xataa anaa iskala hooyo alxaasim sida laisaga daba wareegaa laisaga daba wareegaya markii dambe waxaa laisaga xugmiyay mid isaguna qaraabada u ahay booskiisi inkaar qabcin loo daayay ku qabso ku qadib maynin sheeke ah waaye booskiisii loo daayay intii kalaa jirtay haddana macnaha booskii kale waayeelada ka haystaa haddana ma kalo ka haystaa waayeelada wadana waxuu leeyahy waa qoodayna arrintaasi allah maareyna qareenada saasaa weydiina waana insalaama wax dacwaa miyaa furtay oon maxaa malaynaa ka baxday hadalkaas jawaabtiisa haddaan siino aniga horta barnaamijka waxaan ka hadlayna maanta waxaa waaye kaalmo sharci waaye dood dacwo ma ahan kaalmo sharciyeedkana waxaan dhahnay shuruuduu leeyahay shuruudihiis waxaa ka mid ah qofka marka uusan waxba haysanin oo ilaahay ku og yahay oo lasoo ogaado inuusan waxba haysanin laguna haysto hanti ama hanti ka maqan in uu yacni kaalmo sharciyeed loo fidinaayo marka maamada hadda ka baxday waxaan u sheegi lahaa haddii ay jirto caddeemo ay u haysato waxa ay sheegayso ayna tahay macnaha degmooyinka hadda hay-adda ay ka shaqayso in ay hay-adooda ay tagto hay-adda xafiiskeeda ADR ama aniga anagala soo xiriirto ayna caddahay inaysan waxba haysanin macnaha dadka kaalmo sharciyeedka loo fidinaayo waa dadka saboolka ah dadka saboolka loogu talagalay waxba haysanin marka haddii ay waxba haysanin waxay ay tahay hay-adaas la soo xiriirto tan labaad hal mar haddaan ku daro ahayd in garsoorka soomaaliya iyo qaabkiisa cadaalad lasoo raasanayo bas ana waxaan uga dhigayaa weli aan taaganahay asalka garsoor waa golo adeeg garsoor golaha adeega garsoorka wuxuu ka kooban yahay 9 xibnood oo ka kooban bulshada dhammaan hadday noqoto qareenno hadday noqoto arrimo bulsho hadday noqoto wakiilo ka socda baarlamaanka hadday noqoto wakiilo ka socda waxaa la dhahaya madaxweynaha
qolaba qof keensanaay waxyaabaha soo dhamarka waxa waa golaha adeeg garsoor waa 9 xibnood oo ka kooban dhamaan bulshada oo dhan waaye kuwaas ayaa waxa sameynayaan maxkamadaha gudoomiyashooda iyo garsoorayaasha qaabka u soo galayaan garsoornimo ayagu hoostagaya taas marka waxay sameynaysaa saddexda hay'adood ee dawladda inay kala madax banaanaadaan ee loo yaqaano executive-ka oo ah fulinta iyo judiciary-ga oo ah garsoor maxay toole maxkamadihii ama garsoorkii iyo baarlamaankii oo ahaa legislative-ka marka saddexdaas markay kala madax banaanaadaan ay noqon karaan in la iskula xisaabtamo in ay jirto cadaalad iyo in aysan jirin mar golo adeeg kasardu san jirin oo waddanka uusan ka dhisnayn markastaba dhibkan uu tagnaan doonaa cadaalad darro way dhacaysaa taasaa marka garsoorkii wuxuu golaha adeeg garsoorka wuxuu sameyn lahaa afarta mabda ee garsoor uu yeesho sababta su-aalaan ku siinaa hadda garsoorayaasha kenya ama uganda hadda waxaa malaynaya in la dhahayo garsoorka kenya waa garsoorka ugu fiican caalamku waa degalay markii madaxweynaha doorashadiisii uu ku soo celiyey hadteeda lasoo dhaafayay william ruto iyo uhuru kenyatta marka isku qabsadeen uu yidhi william ruto dacwadii meesha la geeyey uu kaga guulaystay raila odinga oo waxay noqotay garsoorkii meesha ay noqotay marjicii dalka oo dhan marka haddaan u barbar dhigno soomaaliya umana dhowo dadkii shacabkii a cabaadaayo iska dhaaf qof kale inuu dacwoodo taasna waxaa bees u ah in la helo galo adeeg garsoor lagana dhiso in garsoorka dalka jooga uu qaato mushaharka uu qaadanaya madaxweynaha markaasuu noqon karaa garsoor sameyn karo cadaalad marka garsoor amnigiisa aan sugnayn garsoor aan sugnayn maxaa itoole mushaharkiisii aan ku filnayn meeshuu degan yahay iyo xaaladda lagu jiro markay noqoto marka cadaaladii meesha loo aadi lahaa hadday baahan tahay cadaaladda intee loo aadi karaa marka garsoorkiisu waa dhiban yahay asagaa waxay tahay in garsoorkii la kabo loona garaysto inuu yahay garsoor yacni loo hoy doonto oo loo wax raasado marka waxaan dhihi lahaa aniga ra'yigeyga ka qareen ahaan in golo adeeg garsoor dowladda hadda jirto ay xoogga saarto in ay dhisto way hay-ad baad umaadsan tahay guud ahaan taasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii xuquuqda dhulka oo aad ka daawanaysaan tv ga shabeelle ee magaalada muqdisho barnaamijkan waxaa taabagelinaysaa adr impactna waa ay saacideynaysaa waxaan igala qayb galay sulub iyo keliya intaanu mid la midka kulmi doono daawadeer waxaan kaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu